السلام عليكم أصحابتي إذا قالي وأنا دين سلامي سلام قالي ما شاء الله أصحابتي إذا أن جعلهاي واتنا ولا شينا حبيب عبد الله حبيب بيت سالون وإذن لك السودو هذا تشانل كيغا سالون كيغا ما شاء الله أصحابتي إذا تو شو عن كفايدي سو عن أصحابتي إذا هذا يقو عصبت هاي سبسكرايب كاللايك تشير كومنتي غدا إلا جوكتيني سيدو كالي ما شاء الله maanta ujeedin qaabku u bilowday fashionka yarka simbalka aan idinku talagalay maasha Allah waa fashion oo fashionadeedii caadiga waaye wax koobi mas waxad soo galay maaha fashionadeedii ciilanadeedii quruxda badnaay mid ka mid ah maasha Allah taawsho waan ka faydeysi waan asxaabteyda hadda igu cusub tahay hadda ila joogtay waxaan ku leeyahay ila joog maasha Allah سبسكرايب كر لايك تشير كومنت كا ما شاء الله اصحابتي ذا واكو ما سنتين داوش ذا فيديو جيجا يا سيدات مرور بيجو سود عيسان كومنت يدين ما معان ما شاء الله داوش وعن كفاية دي سو عن اصحابتي ذا ومدوي صير سيمبل او فاشون سيمبل او ادو قرح بدن ما شاء الله داو شو عن كفايدي سوى عن أصحاب تيدا هدا إلى جوكتي هدا دادي وعصوب تهاي سبسكراب كاللايك تشير كومنتيغا ما شاء الله أصحاب تيدا ما شاء الله وكساف لاوركي قروح دا بدناي قابكو بلوضي إيو سيدو كسعدو داو دمستيرو إن شاء الله حرجينا يا إناد كفايد دونتين ما شاء الله داو شو عن كفايدي سوى عن أصحاب تيدا ووجدين فريري دا كوركيدان كبلاوي ما شاء الله qaabku ku sii socdo iyo sidoo ku sii dhamaan doono daawo dhimaystiro insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iido doontiin masha Allah subscribe ka like ta share ka comment ga masha Allah waa madawaysa aad u qurux badan oo simple ah masha Allah daawo shuucan ka faa'iideysi waan asxaabteyda waa wakasa waxaan ku leeyahay waa kumaasan tahay daawashada video gayga mar walba iyo qaabkaad ii dhiirigelisaan maasha allah waxaan idin leeyahay ku mahadsantiin asxaabteyda waa madaweyso yaroo simbal ah waxaan asiri asxaabtaada bal fashionadana ha ka sii faa'iideystaan maasha allah afaari hadee mulkow ma soo joogaan waa soo socdaan afaari bisha midkaas nooc buu ahaa mid kalena waa idinku soo socda iyo kuwa kaleba maasha allah taa wuxuu wacan ka faa'iideysi waan asxaabteyda واو وكسا وحن كل اي حي داوشو عن كفايديسي وعن اصحابتي واو ما شاء الله واو جدين قابكم اسي وضو ايو سيدو كسي سعضو داو لمستيرو ما شاء الله اصحاب تيدا واكسا هده هداد ادي كفايد دي ميقف كل ميد اح انو جرالغ يابا وك انو كفايد استو اي شير غري ان شاء الله اصحاب تقاليغ اح كفايد استان اصحاب كاليتو اي سي شير غري ان كل اذن لاي حي ما شاء الله واكسا markale subscribe ka like ta share ka commenti ga masha Allah kuma sintina asxaabteyda
daawashada fiidiyogayga iyo sidaad mar walba ii dhiirigelisaan. Maasha allah asxaabteyda, midkan waa madoweyso aan ku saarayo. Guduudaad ku saari kartaa, boomaataad ku saari kartaa, qof walba wuxuu markaas awoodo ama heli karo ama u dhow. Maasha allah waa kasaa, hadii daawasho wacan ka faa'iideystay wacan. Asxaabteyda, hadday igu cusub tahay, hadday la joogtay, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada oo ka mid noqda asxaabta qaaliga ah ku xiran xabiiba cabdullaahi ama xabiiba biit saloon. Maasha allah, haddaa jeceshahay inay ku saarto walaasha xabiiba cabdullaahina, ku soo dhowo mar walba xabiiba biit saloon. Cilaano qurqurux badan kuwan iyo kuwa ka qurux badanba waad ka heli doontaa insha allah. Daawasho wacan ka faa'iideysi wacan. Waaw, maasha allah asxaabteyda, waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogeyga iyo sidaad mar walba ii dhiirigelisaan. Maasha allah, daawasho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda. Waaw, waa kasoo flowerkii gabagabow noo sii yahay mase waaba sii socdaa. Waxaan ku leeyahay daawasho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda. Mar kale waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogeyga iyo sidaad mar walba ii dhiirigelisaan. Waaw, maasha allah, ayaan war idinku daalinine dhameystiro fiidiyoga. Waa kasaa, hadeed daawasho wacan ka faa'iideysi wacan. Waaw. Thank you.
you.